kulan uu soo qaban qaabiyay xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ka qayb galayaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale xukuumadda ugu sarreysa deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdiqaadir Ciid Daahir wasiirka horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya kulankan inuu yahay sidii wax lagu sixi lahaa isla markaana waxyaabihii qaldamay dib u eegis loogu sameyn lahaa kulankan ahmiyadiisa iyo waxyaabaha kulankan uu daaranaan doono ayuu ka warbixinayaa wasiir Cabdiraxmaan Ciid Daahir. Marka inagoo taamaanka ku hayna inaynu ka tashanno maxaynu saxnaa dhinaceenna maxaa khalad jira, dhinaca kale maxaa khalad jira, saddexdeennan u muhiimsan ee shaqadan aynu khusayso wixii ay tahay inaynu saxnayn la saxweyn. Mashaariicda dhismaha saddex qaybood baa laga eegaa marka la eegayo qaab socodkooda, waqtiga loogu talagalay inuu ku dhammaado mashruucii, miisaaniyaddii loo qabtay inuu ku dhammaado, iyo heerkii darajo standardiga tayadii la rabay inuu ku dhammaado. Saddexdaa markaad eegto, mashruuc saddexdaaba intuu mideeyo ku dhammaada deegaanka inaynu jiro umaleynay, waqtigii la rabay ku dhammaado, miisaaniyaddii lagu bilaabay hadday 10 million ahayd ku dhammaada, tayadii la rabay inuu ku dhammaada, mid waxa laga yaabaa waqtigiisa ku dhamaada inuu jiro, mid miisaaniyadiisa ku dhamaada, laakiin mid saddexdaba isku keenaya oo saddexdaba laga helayo aad iyo aad buu yari. Maadaama dhibaatadaasi na haysato inaynu saxna sanadadii u dambeeyay inay waxyaabo fiican oo bilowa dhinac yar badan ay ka jiraan, waayo dhismahani marka aynu ka hadlana ayaan loo qaadan dhismaha guriga sektorka dhismuhu waa biyaha, waa ka jidadka iyo ka guryaha building, waa building road iyo wuxuu isugu jiraa biyaha. Markaa saddexdii weyan waxaynu ka wada hadlana. Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kulankan ka hadlay isagoo xusay inay muhiim tahay in dadka qandaraaska la siinayay ay hubiyaan tayada shayga ay qaadanayaan isla markaana loo baahan yahay wax tayo leh in deegaanka lagu soo kordhiyo. Lacagta faraha badan ee si habqalka u soo gelaysa si aan nidaam iyo xuto lahayn qof walba access ugu weheliyo ayaa kamid midaxaa meel qaadada marayna mudfiqiir waxaanay haddana sida taajiirta u dhamaysa meelaha qaarkood dadkii xoolaqatada qaar bay walaalti iyo sidaami iyo u raac walaalti iyo reer u koofiyo hadda inay xoolo u raacan waayeen gelaha qaar. Marka sektoradii laga shaqaysan lahaa kood kale waxaa lagu dayaa dhulkana laga qaadanaya dadba soo galay iyo shaqayso, taa waxaa ugu wacan easy money lacag dhibir ofisoo shaqaysan rasabay connection siyaasadeed. Marka dadkii oo dhan wada siyaasi waxay u noqonayaan maadaama siyaasadda ku xirantay lacagta, halku ka shaqaysan lahaa, halku rooti wax ka samayn lahaa, halku dadaal ka samayn lahaa, waxaa xoogga gelinaya nin ays yaqaanaan oo isbuurkoodi isu meel u qabsan lahaa. Kulankan ayaa ah kii koowaad oo uu soo agaasimo xafiiska horumarinta magaalooyinka kaasoo ka qabsoomo magaalada Jigjiga. Siyaad Daahir, sare telefishinka CBA magaalada Jigjiga.